وحين ولي ما أنت تكو أستيسنتها حلو وما أنت مدعويني قرنك إيربورك وكسو دقاي إلا في أيدي أيضاً أنكدو فيني إسلا إيربورك مرحومداً أو جيريوتي شن سنة كهر أيا الله فيه كهريميد كذا ما أنت لوقع ذي هالكي أي كرنا لطي قيس كني وحي ما أنت دريمي أن مروجا كبدن مالنتي أي هيوضة دمتي وحي أهلذني كمديهين dadka Soomaaliyeed ee ay dawladdu ku amartay inay midadkooda kala baxaan qabuuraha iskool Buluusiya halkaas oo ay xukuumaddu sheegtay in laga dhigay xero ciidan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un hooyo warsan xaaji oo ahayd haweenay da ah oo geeriyootay 5 sano ka hor 2019 maanta ayaa xubnaha jirkeeda inta ka haray loo qaaday rabaa degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud oo awlaadeedii iyo awlaadii ay si dhaleen ay wadaan halkaasaana lagu aasi doonaa ظروفته كانتي إن مركه هرا لجوء عصاهاي ورسن إسكال بلوزية أو لجسوا فاجي حملها جير كذا أي ناشئ يعني أهلذو إن مد أمني أي أحد ولنا أي تاجن تاي مدي أمني أو مجالات الجيسية هذا أيسن على ده سأسقط يكرين مركه هذا إقاضة يعني إيربورك أي لجدوا فين دونا هالكاس أو أن لفت جنا وراعي دونا ومد كم ده حنونك يمرجوينك أي معلمها نحن شاحيا ندك مقدشاويين تأه oo qaraxyadii iyo dilalka dadkooda ay ku dhinteen ay uga xanuun badan tahay runtii arintan ugubka ah bal mid ka midaan rabaa inaan waa idinkaga tacsiinaya walaal geerida hal mar bismillaah magacaygu waa sade maanta waxa halkan saaran ambalaastan ayadii warsan xaaji oo 5 sano ka hor geeriyootay xilligaas oo aan ku dugnay qabuuraha hadda mootada laga soo barakiciyay iskool Buluusiya xilligaas ayay waxaan meesha ugu dugnaa wixii ahayd xaalada amni darteed maadaama dadka mas'uuliyiinta dawladda la shaqeeyo aysan muqdisho bananadeeda ay sameeyad ku duugan karin xilligaas oo dad mas'uuliyiin ay ka soo qayb galayeen aaska hadda waxay ka mid noqotay barakacayaasha mootada laga soo barakiciyay iskool Buluusiya baahidii aan waagaas ugu duugnayna wali wayna haysaa magaalada banaankeeda waxa waaye ma aadi karno amni ahaan saas daraadeed anagoo ka xun maanteeto ayaan waxaan ayidin go'aan sanay inaan ku soo duugno gobol ama magaaladii ay ku dhalatay ayada ayidii halkaas oo aan isleenahay wixii ku yilid la fahdo bad qabbi ku yeelayaan oo marka la lagu bixin doono runtii arin aad iyo aad aan ugu naxnay noqotay arintaas waxayna wali maanta ku asteesantahay xilli uu maanta madaxweynihii qaranka airportka uu ka soo dagayo in la fiyo ayidii ayadana aan ka dhoofinayno isla airportka waxaay arin aad iyo aad murug noogu hayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayna la qabaan in ka badan 50,000 oo qof ayaa ku duugnay iskool Buluusiya ay kamid yihiin xitaa Generaal Cabdi Kaahiya Harag Shabeelle Maxamed Suleymaan Tubee Jimi Sheekh Muumin Cabdi Taaliil Warsame marka waxaan leeyahay insha Allah ta'ala arintan musiibo noogu dhacday waaye Ilaahayna dib noogu soo celiyo موتي دمبو أو لقحينا إن شاء الله إلهي أنت هكو إكيا لنا مقدشو ومجالا أي داد كادو صامرين حليا عدق أو دحيي نولل إيجيري هساها هاتين معلمهاني أياءه كوي أقدرنا نولشو ده ما دام أي سيان كتلقالكو ده أهين أولا كل ميان ميداد أي مرهر إسمع سلاميين محمد صوفي السنة شبل تي في مقدشو. shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airportka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.